محاي كبدلي دون تا عيدان كا سومالي لان انو دفاع كبوحو حالة دا كتاقنيد مدوين كيو قدن بيساي مقالة الله سعانو محاي نسكو غان كرنا سراكيش عيدان كان هو غامين يو آهكو وصن عن درير تا يسيدو اوكالي اسكو هوريماديا دا تلابوين كا اي غادي دونان ساعدها سو صعدا ماي سودق ماان لبادا عيدان اسكو هرفديا مقالة الله سعانو دي حارون تا قوبل كسول قدهيد وربيهنتي نن ايو نكو فلقين اينا قضب داسي تان ايا سند كي هوريد دبا ياقود كي سي قلالاسي هوستا كا هلاق ايا ايا كتاقنا مقالة الله سعانو دي حارون تا قوبل كسول ايادو اي كسو دردور ايين عيدا مكا يميد ديگا مكا لدوان كواسي او اسو سو باحيستي هايبهان عيدا نكا غران كا جموريا دا سومالي لان او فريسي مدو قوة وين سومالي لان كولي قوبل كسول ايا نوحا او كتر الدفاع hase ahaatee waxa ay gacan ta qaadeen 18kii bisha iyo 26kii bishan saddexaad kuwaas oo sheegay inay iska horimaad ka bilaabeen ciidamada huwanta ah ee garaadada ka amar qaata waxa si arintaas keentay taliska guud ee ciidanka qaranka Soomaaliland inuu daaha ka rogo ciidamada Soomaaliland difaaca inay ka baxayaan kuwaas oo soo afjaraaya xisada magaalada Laascaanood ka taagnayd maalmihii ugu dambeeyay arrimaha daruuriga ah ee waqtigan xaadirka ah kalifay inay ciidanka qaranku hawlgalkan qaadaan ayaa waxa heeldheerayaashu ay ku micneeyeen inay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool noqotay meel laga khalkhalgeliyo nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliland iyo sidoo oo kale in lagu qorsheynayo falal ka soo horjeeda qarannimada wada jirka iyo midnimada Soomaaliland kuwaas oo ka soo shidaal qaadanaya magaalada caasimadda uu aan maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ee Garoowe labadaasi maalmood waxa si weyn halkani ugu mirbeelay ciidamo ay hoggaaminayeen saraakiilka amar qaata madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Soomaaliya kaasi oo ujeedkiisu ahaa inuu si hoose xiisada ugu hoos geliyo isaga oo qorshihiisu yahay inuu la wareego gobolka Sool xaruntiisa magaalada Laascaanood hase yeeshee ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo la socday ayaa ay arrintaasi ka suurtagali weyday سراكيش عيدان كان هوغامين ايو ايوغو هرأيان فايسال عبدي بوطان مهد عن باشي فنح ايو سيدو اوكالي علي بره ايا اهكو وقصان عن اسك هرماتك ايو ديريرتا سيدو اوكالينا قولا وحكو اولا كسوهوية وان الرقيا قاننا سيدو اللووصو افجارو حولقال كنو عان اوكالي اه اي مقالة اللاس عانو دمدوين كي وقودن بيسي كسوهي تمي hasee shee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ila wareediyada waxa ay noo xaqiijiyeen inuu siiyay ciidanka amarkii ugu dambeeyay iyadoo saanadii ugu dambeeyay uguna casri sareed dhulka Soomaalida ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland lagu qalabeeyay ciidamada halkan ku sugan ee garaadada ka amar qaata ayaana iska caabin kareynin marka loo eego awoodda ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo saanada military ay haystaan waxaan la filayaa saacadaha soo socda inay soo gabagabeeyaan hawlgalkan dabada dheeraaday ee xukuumadda madaxweyne Biixi uu garwadeenka u yahay ay tulaalaha halkan ku soo gaarsiisay wadamada Mareykanka, Itoobiya iyo sidoo kale midowga Afrika ayaana Soomaaliland ku taageersan waqtigan xaadirka ah in xisadan la soo afjaro maadaama ay garaadada bariga Sool hoggaamiya diideen in miiska wadahadalka la isugu yimaado iyo nabadgelyadii wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed